السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ونكسن اخيرته هودا نغلا حري داي ميلكستو جوغتان سومالي لان ايا وحا او مال مهن دنبي وحا كتاقنا اسكو داعو دا حي حسبية دا معارضكا ايو دولة دا كوا تلاد هاي حسبية تلاد هاي شالي او مظاهرات حوق بدن او كدعي مغالا دا هرقيسا ايا وحا كدعي in dad lagu dhaawacay dadna lagu xirxiray arintaas oo xiisada wali oga sii daraysa siina adkaysay shalay waxa la xiray xil dhibaano ayaa la xiray iyo wasiiryaal kuwana waa la dhaawacay ayada oo haddana la sheegay in ay odayaasha iyo wasiinta dhammaan reer Soomaaliya inay meel kasta gobollada kala duwan iskaga imaadeen ayna ku baaqeen in بري او سبتيا ان اهدنا معارض كورده هاي وحاجرتا بنام بح سلميا تاس او هدنا ناي او ضياش اي دهين ودا هذا الايام ونا بلها وحجر نلقى ورسوغو اوكي ما انتنا ورر وحاي شيغا هايان ان حس بيغا ودني ركم مدعا او كحيان كي سيئا حس بيغا ان لحرين ان لغو مقعب محمد حاجي يوسف حكالو ان اني هاينا ايادنا فاد ياسين حاج تاهير او رئيسي سي لباد لغا قاضي وحكالو وراركينا كجير دونا ايادنا اد كم مقلي دون تان لالين يرا حيب تاليدو كود باليني كوبا شاليس ايو رئيس الوسارة محمد حسين روب لمانتا ايو دمعينو سورا او لقالو ايادو حالكان مضاهرات كسمية ايا بوق كوكعيي او كون دواقه هاي فرماج فرماج كو دواقه هاي اوكي هدان ديب اوغو لابان نو سومالي لين وحامان تلا شيغي هيا قدومية كوحيغين كي حسبيغ ودني محمد حاجي يوسف نين لغو مغا عاو اني عيدما دا بوليس كا سومالي لين ماان تا حبسيغا او تحابين ايادا او مامول كا هيا تلادا هيا موسى بيحي او اوين يهي ايو قوليها معارض كا اي لدحادين اسعو تتاسو اي ودين odayaasha reer Soomaaliland iyo waasiyada dhamaantood ay isku imaadeen arrinkana la qaboojiyo si wadahadal ay ku dheehan tahayna lagu soo dabaalo arrinta la wada hadlo oo la wada xajoodo dhibki iyo wax rabshadahan iyo barnaamijyo la joojiyo xilxidkana xukuumadana waxay ugu baaqeen inay dadka ay xilxilaysay ay joojiyaan hase ahaatee wararku waxay sheegayaan maxamed xaji yuusuf oo gudoomiye ku xigeenka wadani ah in maanta xabsiga loo taxaabay ayadoo odayaashu waanwaan ay wadeen arrinkana waxaa laga yaabaa in ay oga sii darto dhibaato kale ay keento xabad joojintii iyo wadahadalkiina halkaa uu ku jabo berina uu ka dhaco mudaharaad booliiska iyo shacabka ee taabacsana xisbiyada mucaaradkan ay halkaa isku fara saaraan waxaa laga cabsi qabaa in ay Soomaaliland marka dambe ay isku bedesho si beelaysan oo booliiska dhexdiisa laftooda iyo ciidamaduba ay kala jabaan oo marka dambe arrintu ay isbedesho si Soomaaliya kale ay xabadba ay ka dhacdo ayaa aada looga cabsi qabaa ayada oo maamulka talada haya ee Muuse Biixi uu dadka u geysanayo tacadeed xoog badan iyadoo shalay baraha bulshada lagu arkay nin booliis ah oo lalahaa weliba inuu nin sargaal sare yahay oo gabadh beerka ka laadahayo gabadhiina ay dhulka galgalayso markii dambe ay dad kale ay gabadhi la cararahayaan arrintaasoo faldambeed aada u weyn oo xun ah lama garanayo berri oo sabti ay soo gelayso in ay banaanbaxa uu hirgeli doono iyo inay sida odayaashu ay sheegeen in uu banaanbaxu ay odayaasha warkooda la qaadan doono oo la hakin doono oo wada xaajadku uu socon doono arrinkaasoo weli shaki laga muujinhayo lagana sheegayo in xukuumaddu ay talada haysa ay wajibisay oo maanta rag ka mid ah xisbiga wadani ay xabsiga u taxaabtay okay wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Faad Yasiin Xaaji Daahir ayaa maanta mar kale wareysigiisa labaad la qaaday su'aalo fara badan ayaana la weydiiyey waxaa la sheegay oo lagu weydiiyey su'aasha ugu horeysa hadda ka hor nisa horteed ma ka soo shaqaysay shaqada sirdoonka ama ma soo baratay oo nin aqoonteeda lahaa ma tahay wuxuuna ku jawaabay maya sababta haddana waxa la weydiiyey adoo aqoonteeda lahayn aad uga shaqaysay maxaa ay tahay wuxuuna sheegay adduunka dhan ayay ka dhacdaa oo dad aan soo baran ayaa ka shaqeeya laakiin waa inuu qofka sirta inuu ilaalin haye iyo khibradiisa kale iyo inuu aamin yahay yaa lagu doortaa ayuu ku jawaabay waxa kaloo la weydiiyey oo la sheegay oo asagu su'aal la weydiiyey haddana asagu uu ku jawaabay maxaad ka qabatay nisa markii aad soo dhaxgasho aad imaatay
حاجي داهر وحو كو جوابي وحان جوجيي لمان لقالهي أجانبتها إيه دبدا كغا إيماني خلقاسو سيدا أور شاقي إني أجانبتو مركي لقالها أي سيان إن أي كوغو دحمرنان هيان إني دوني هيان إن أي يو أي تلاكو ياشان سير تادانا أي قعانتا كو هيان تاس أيادهانا وحان سكا جوجيي سو أو فادي ياشين شاقي وحاكلا أو فادي ياشين وحاكلا أو أيضان أور شاقي وحان ka saarnay buu yidhi dhammaan ajaanibtii dhex fadhii jiray xafiisyada nisa oo weliba uu sheegay arrinka haddii aan sheegay inay ummaddu ay yaabayso laakiin ma sheegahayo waan qaran hayaa ayuu hadalka iyaga u dhigan yahay waa sida hadalka uu u dhigay waxa uu sheegay inay dad ajaanib ah ay dhex fadhiyeen ciidanka niso taas oo nisa ay waxqabadkeedu uu la noqday dowladdii farmaajo ka horreysay inay waxqabad la'aan iyo sirdoonkeedu aad u hooseeyey laakiin wuxuu sheegay ajaanibtii ku lug lahaa dhammaan waa kuwa kor uu kusoo sheegay wiyi dhaqaale ay bixinayeen inay xafiisyada wada fadhiyeenba nisa ay leedahay halkaasna waxaan ku idhi buu yidhi bannaanka naga taga oo waan isdhaafinay waan diidnay buu yidhi waxaa kale oo uu sheegay oo la weydiiyey ka waran baale sirta xageed gaashiseen nisa sirteeda xageed gaashiseen xagee sirta nisa aad gaarsiisen faadi yaasin xaji daahir wuxuu ku jabay waxaan sirta nisa gaarsiinay in aan meel heer sare ah aan gaarsiinay oo wadamada deriska nala aaba aaban tababaraynayba ayagaba ay tababarno soo doonahayeen oo ay dhahayeen buu yidhi xirfada nasiya aana galay buu yidhi toobtaynka ugu sarreeya ee africa ayaan galay buu yidhi okay waxaa kaloo lasii weydiiyey dhaqaalaha xageed ka heliseen oo ciidanka lagu maareynhayay xageed ka heliseen fadi xaaji daahir wuxuu kusay dhammaan waxaan diidnay buu dhaqaalaha ka imaanaya ajaanibta ayaan diidnay oo gabi ahaanba aan nidhi buu inaga joojiyeyba ooma baahnin haddii aan u baahannahay waxaan u baahnaa annaga inii soo sheegi doona dad badan baa soo dhaxgabaa ku dhihin buu yidhi waxaasaan inaga caawinaynaa waan ina shaqaynaynaa kan baan inii yeelinaa laakiinse annagu waaban diidnay buu yidhi okay waxaa kaloo oo uu sheegay waxaan dhisnay buu yidhi inta aan shaqada aan haynay guryo aad u waaweyn ayaan dhisnay buu yidhi waxaana dhismaha ayaga kulli lacagta iyo dhaqaalaha iska lahaa buu yidhi dowladda soomaaliya ayaa dhaqaalaha iska lahayd buu yidhi oo bixinaysay okay waxaa su-aalaha haddana lasii weydiiyey waxaa lagugu xantaa inaad faad yaasin aad tahay nin ururka al-shabaab xidhiidh ay leeyihiin oona la shaqaysto ayaa lagugu sheegaa ee maxaa ka jira wuxuu sheegay in xidhiidhka al-shabaab iyo asaga inay tahay waxaas iyo been iyo marar habaabin laakiinse wuxuu yidhi shabaab in aad sirtiisa aad hesho waxay kamid tahay buu yidhi shaqada ciidanka ayay kamid tahay buu yidhi su-aal la weydiiyey waxay ahayd twitterkiina maxaad ugu baahiseen shir shabaab maxaad ugu baahiseen buu yidhi iyo warar ka soo baxay waxyaalahaas ayaad ku baahin jirteen marka isaguna wuxuu sheegay waa inaad shabaabka dhexdiisa aad dad ku yeelataan ood wada shaqayn dhexdiinna oo hoose ood kula wax aad sirtooda aad ku heli karto waa inaad hesho saas darteed wuxuu yidhi wada shaqaynta dhexeeda anagu aan lanin ma jirta laakiin dad baan ku dhex yeelaynno sirtoodo dhan baan soo xadaynay kolley waxaan qiyaasaynaa uun ayaga dhexooda unbaa uun sir laga helayay okay waxaa kaloo la sheegay isaga iyo axmed madoobe in ay kenya ay ku shireen mar lana sheegay kenyana ay sheegtay inay maamulka jubbaland ay faraha kala baxdo iyaguna badda ay iska cafiyeen isagana arrinkan wuxuu ku jawaabay inkastoo wareysigiisa maalin hore uu ku daray axmed madoobe horta kenya waxaan kuli waxaad u sheegtaan inuu yahay madaxweynihiisu ninka lagu qabaa maxamed cabdullaahi farmaajo uun suhuuru kenyatu ahayn wuxuu warkiisa kusii daray axmed madoobe in uu yahay kansar ummadda soomaaliyeed ku dhex jira waxaana loosoo diray buu yidhi soomaaliya ayaa loosoo diray in uu kala carqaladeeyo okay arrinkaas waa arrin aad u waaweyn wararkeena kale haddaan sii dhexgalno maanta ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa wuxuu tagay xeebta liido halkaas uu rabay inuu dhallinyarada ee xeebta liido joogto kusoo dalxiisayse halka ku dabaalanayso inuu sawiro la galo uuna xoogaa uu lasoo baashaalo hase ahaatee dhallinyaradii meesha taagnayd ayaa dhammaanba waxay ku dhawaaqahayeen farmaajo ayay ku dhawaaqahayeen iyo rooble waa tegay wax saas ayay ku dhawaaqahayeen
ee shacabka Soomaaliyeed ayaa weli maskaxdooda waxaa ka guuxaysa madaxweynihii hore talada hayay 5 sano la soo dhaafay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyaga oo dhalinyarada Soomaalida ee jiilka hadda soo kacaya uu qalbigooda si toosa uu u taabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dadka barbaa waxay dhahayaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli waddanka madaxweyne ayuu ka yahay, oo maxaa loo leeyahay madaxweynaha shacabka ee maxaa loo leeyahay ilaa madaxweyne kale ba jiray, dad baa arrinta ka xinaqsan. Hase ahaatee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax hadala iyo shacab aan wax u haytoona la maqal, dardaarankiisii ugu dambeeya shacabka Soomaali u sheegayna waxay ahayd in madaxweynaha hadda talada hayo lala shaqeeyo. Hase ahaatee, shacabka ayaa quluub ahaan yaa waxay jeclaadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrinta roobla loogu banaanbaxay ee ay dhalinyarada ugu buuqeenna midda ayaa ka mida. Ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin la socodkiinni iyo dhegaysigiinni iyo sida aad noola jirtaan. Waadna ku mahadsan tihiin kuwii horay noola jooga, kuwii dambe oo nagu soo biiraana like iyo share iyo subscribe dheh bejkeenna gambaleelkana gacanta ku dhufo. Wadna mahadsantihiin saas iyo nabad kelyo.